السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كلتي وعن بوان اكسن داو عيال ملك صوت جبتان بسوال لوادا ورحي دالك يبدو مرده ديك نعا ويديك سوى قال حقا تلوشن كدالك قدبدا او بدار كورو وركينا حقا تلوشن كنبحا كبدا كورن رياشي كسو لبدو قا افريكي جامعة دا عربطة ادوشا كرسو لبي دورشن بحاك واسطا بارلمان كا يقول ما تسو ساري يا سو ساري واربحن كدو اكبر حق ورميان حبس المسؤولات كيهو برمايان قوله حقا الدوريشن كراستا بارلمانكا وردوكا يستاجر سبيا هرمارك الحافظة اللي حاضي عاصمي بجمتايا ما تاقبا قابي مونيك ابدوغ بحما حقا وردوكا دقمد مدالكا كيهو وحبناها ورحاجوت كيهو بادنا ايا مالكا بريتو لا يوغو دي ابلاغ دونا ولا هذا الذي اللغو حرمها حيسي بمروكسن اكاوانسون قدالكا كيهو انتا سيوركي اوكوما هاتا ناسنجي او بادنا وركي أدلك كورنرياشي كسعودي حمدوغا أفريكا يا جامعة عربطة يا سيدة جيلا ما توصل صارين واربحمي كدوح ورمي دورشوبي أقبولي حدا كراستا بارلمان هكا قبصان تدلك سيدي ببشا في بليه نكون جنو كورنرياشا سيبحا خنبلي أيضا الشعب برهب جبوتي دول أهلنتي يا خاصهان حوال كرهب جبوتي كتبقل كي كتب قاتل دورشوبي حدا كراستا بارلمان كنكود ماتي السيدون أكسن وحنا صدق كل حكومة رياشة سيحن بليون حكومة جبوتي يقود لمدى حبنان دورشون كي السيني لو يقانو سيدا ونعيسين هو قبل قابل الدورشو داسي وحنا يعديين ان دورشو داسي سعب او مقطع بلك إذا هنتي لو بقب سنتين وحنا يقود باقين بمعيو رحا السياسة ان بداي الاسبوليسيان ودا خدالة سيلا أدكيو دمقراضية دا لون القبع وحقوق دا يما من اغناجا سيلا يدارو ايو رحيم هم هرمر اوارا وحنا اعتباحين ان قد جاهدوغا افريكا يوحق هنتا ابود الجامعة عربت مديار اول هم سيدي الشعب غريب جبوتي او وقر قالوا هم تلاقين بقصة ناسين دمقراضية دا وحنا مهم نقبل وارا هم جيدين مدحبا ان جبلبا الشعب غريب جبوتي سو دوين تلوف دي انتي اي جولين بلكني جمهورية دا جبوتي كورنرياشان سي واحد دبريتو سي ولاتيرا ما توقبتين شير صحافي داي كده حلوين هبس المسوحد كي هولا حدورو شو ينكي حدا كراستا بارلما كي لدقة مقايدي سيدي بيبشا في بيه لكو جنو وانا ما نكي جنوها نسوان لافنية شرف حقيقة وفتقي لسوان ديرا انا المدح والنقض رنتي انكستون وقت دنبني متهدنا وحيا اي اقول هذا وقت انتي يريد ان اركي انا المسؤولين تاركو ان يددك مسؤول كاه ديارين تا doorashadan dhacday shalayto waxaan qirayaa mar labaad in doorashadii shalay dhacday ay ahayd doorasho ku beeran dimuqraatiyad oo ku dhisantay isla nidaam leh oo laga soo shaqeeyay oo dad ay ku baareen waxa ka mid ah baaristaasi nuuleyntii dib u nuuleyntii liiskii hore oo laga bixiyay dadkii dhintay iyo dadkii ka dhoofay wadanka liis saxiixa nala hor keenay waxaa kaloo mulaaxada ii ahaa ama aan dareemay dadkii meesha ka soo qayb galay oo liiska keliya ahaa oo hor yiri inay isla markaasna waxyaabaha qaarkood ay caddaynayeen inay noo caddaynayeen inay raalli ka ahaayeen wixii meesha yiri waxaan kaloo caddaynayaa wax dhibaato ah iyo wax qulqul ah meeshii inaanu ku arkay farax waxaa ii ah inaan doorashadan mar labaad ka qayb galay waxaa farax kale ii ah dadka reer jabuuta walaalahay ah horumarka ay gaareen waxaan u rajaynaya ilaahay uga rajaynaya daiman hore inay ilaahay uga baryayaa inay daiman hore u socdaan taasina waxaa ahayd shamasin maxamed oo madaxa ka ahayd kormeryaasha ka socday jaamacadda carabta xubnahaasi oo ka kooban shan iyo toban koob iyo toban waxay ka socdeen gudoga afrika waxaana horkacay cabil asaciid oo ah guddoomiyaha guddiga qaran ee doorashooyinka dalka comor afarta kalena waxa ay ka socdeen jaamacadda carabta waxaana horkacaysay shamas maxamed afaarax dhammaan kormeryaashaasi waxaa mar kale ay caddeeyeen in doorashadii kuraasta xagga baarlamanka laga qabanqaabiyo dalka sideedii bisha februari ay u dhacday jawi dimuqraadiyad ay ku dheeran tahay sida la ogsoon yihiin fel keliya ayaa u sharaxna doorashadaas oo ah feelka isbaxay sigmidooga aqlabyada madaxtooyada ee e m p oo ah feelka ku gubeen shan xisbi golaha sare islaamka ee jabuuti ayaa maanta shir isugu yimid daarta wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee jabuuti
shirkaasi waxa daadihiinay wasiirka hantida waqfiga arrimaha islaamka ahna guddoomiyaha golaha sare islaamka sheekh muuqe dare samatan waxaana ka qayb qaatay xogayaha guud ee golahaasi cali muuse ookiye mataliyaha wasiirka sheekh gura culimada iyo weliba imaamyada masaajidda caasimada jabuuti iyo gobolada dalka gudihiisa ujeedada shirkaasina waxaa ahaa mid culimada iyo imaamyada masaajidda kala duwanda loogu qaybinayay jadwalka waqtiga salaada ee dalka jabuuti waana jadwalka uu qeexay golaha sare islaamka ee jabuuti wasiirka hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka sheekh muuqe dare samatan hadal gaaban ka jeediyey afadhigaasi waxaa isku waligood maanta inaan halkan ku falanqeyno arrinta ku saabsan cibaadada oo salaadka ah. Arrintaa salaadka saad ogtihiinba shanta waqtiga la tukanayaba waxaa soo hormara aadaan iyo soo hormara oo masaajidda laga yaadaamo oo dadka loo baaqo salaada inay yimaadiin xaya cala salaa xaya cala alfalax. Kulkaa taasi waxa weeye in waqti midi ahaatay lagu dhawaaqo ayaa loo baahan yahay oo aadaanku mid uu noqdo kaanin fii masjid waaxid si miskiin midi ahaatay laga aadaamayo waa inuu aadaanku u dhaca. Maxaa yeelay sida hadday u dhici weydo tanaafur baa imanaya, kani oo waqti eedaamay ka kale waqti ka duwan eedaamay, kani oo waqti ka sheeya eedaamay, yacnii aadaamo badan oo kala googooniya waqtiyo badan baa la kala eedaamaya, taasina waxay keenaysaa nidaam darro. shir lagu dalyeerayay ooraxda murti ooraxda qaaradda afrika oo loo adeegsanayo qaab aqalamada ayaa saaka ka dhacay xarunta darsaadda iyo cilmi baarista ee jabuuti ee sar loo yaqaano. Shirkaasi waxaa ku kulmay agaasimaha macadka sayniska nolosha iyo dalka Nabiil Maxamed, Doctor Nimcaan Cabdillaahi mas-uuliyiinka sooda xarunta sab iyo shakhsiyaad kala duwan. Waxaana qootiisa ka bixinayay Doctor Nimcaan Cabdillaahi, waxaana u ahaa shir lagu daryeelayay murtida ooraxda oo loo adeegsanayo qaab aqalameed. Waxaana ahaa laga baaraandegay qodobo kala duwan sida barnaamijka lagu daryeelayo ooraxda afrika, barnaamijka lagu dhaqan duliya ooraxdaasi, iyo heshiiska lagu daryeelayo dhaqanka ee aan qalabaysnayn. Shirkaasina waxaa saaka ka dhacay xarunta darsada yacni baarista ee jabuuti ee sada waana shir lagu daryeelayay murtida ooraxda qaaradda afrika. Ururka istaajirsiga iyo horumarka ee xaafadda lixaad ee caasimada jabuuti ayaa saaka qabanqaabiyay maalin dhiig bixina. ururka istaageysiga iyo horumarka ee xaafadda lixaad ee caasimada jabuuti oo la kaashanayo ururka jabuuti ee degbixinta iyo xarunta lagu kaadiyo beyga ayaa saaka qabanqaabiyay maalin degbixina. Dhalinyaro badan oo kasoo jeeda xaafaddaas ayaa iyagu si mutadawacnimaha ugu deeqay beyga dadka iyo gobolka ee walala hogaajiyay dhakhtarada. Sida uu sheegay Infid Marmaajada kumelgaarka xarunta lagu kaadiyo beyga Master Tabel Maxamed, waxa uu sheegay in 10-15 aqarbid loo isticmaalo oo lagu daweeyo dadka iyagu jiifa xarumaha caafimaadka, waxaana intooda ugu badan la gelshaeya wareen haweenka iyagu umulay. Xagga wararka degmada dalka Kenya, xubnaha wadaxaajoodka labada dhinac ayaa maalinta Britain iyagu si toos ah u bilaabi doonaa wadahadaladooda lagu soo xalin wadahadalada lagu xalinayo xiisadda murugsan ee ka aloosan dalka Kenya. Sidaasina waxaa sheegay maalinka jimcahana soo dhaafnay xogayihii hore qaramada midoobay Mr Kofi Annan, waxaana uu sheegay in labada dhinac maalinka Britain ay bilaabi doonaan wadahadaladooda tooska ay ku xalinayeen xiisadda murugsan ee ka aloonsatay doorashooyin natiijooyinka doorashooyinka xagga madaxtinimo 27-ka bisha Desembar sanadkan soo dhaafnay, taasi oo lagu shaaciyay in Mr Mwai Kibaki ku guuleystay doorashadaas. Hase yeeshee Raila Odinga ayaa iminka uu dibadda guusha Mr Kibaki uu sheegtay. Mr Odinga oo maanta saxaafadda la hadlay isagu waxa uu sheegay in uu aqbali doono go'aamada kasoo baxa wadaxaajoodkaasi, balse waxa uu sheegay in hortaba ay haboon tahay in la dhegaysto oo la tixgeliyo codsiga dadweynaha Kenya, kaasi oo ahaa in ay doorteen Raila Odinga inuu madaxa noqdo dalka Kenya. Dadka iyagu ku dhintay qaraxii maalintii ee shalay ka dhacay dalka Pakistan ayaa maanta lagu xadalay gudaha dalkaasi. Qaraxaasina sida loogsoo waxaa ku dhintay 25 qof, in ka badan 40 qofna waa ay ku dhaawacmeen. Qaraxaasina waxa uu ka dhacay magaalada Sharazad ee waqooyiga galbeed ee dalkaasi, sida ay sheegeen ciidamada poliisku. Qofkii isqarxiyay waxa uu sitay 10 kilo oo waxyaabaha qarxa waxa uu dhibeetoo la hentay dad iyagu isku soo baxay isku soo baxaga mucaaradka dalkaasi laga qabanqaabiyay, waxaana la sheegay in lagu daba jiro nimankii iyagu falkaasi ka dambeeyey. haddii habeenkani caawan kusoo gabagabaa wararkeena xagga ciyaaraha, kan dimudawid habeenkani caawa ayaa magaalada Akra ee dalka ee caasimada Ghana.
لابد أن بينا عيارتي جبا جبا بامبا فينال كاه كوب كأفريكا إيه سنة كان لبدا كوب إيه سيدي دا عيارتا فينال كان الله حيسكوه رمين بينا لبدا كوحوط إيه كلاحت إيه جيبت إيه وربا كاميرين سيدا لبدا وكسو يحن لبدا كوحوط وحا فودا إسدران بريد إبوخر ري إيه كوب كاسي إيه كوب كان يبوش لوحا رعوة كوحو إيه جيبت ويدو كدب ديسي كاميرين أفرقو إيه لبدا قار كاميرا عيارتو دا حوكا كاميرين سيدا هورا جوغها كابتن رجابر السانك وحو شاهده إن مركني إبقو إن مركني كورتي سوديار عيو تحي إن إسكا عابسو حوكا مصر ويجلب دكتو إدريستي سا قال هيا حوكا مصر السان الحبري وحو صدو شاهده إن حوكا سؤون ترسل بولين قوشي يهوري أي كذب بديان كوحي كاميرون أفر بور إيجا لبا بل سيكون دالي بولين سيدي كوب كاسي أي أخنا معاين حبي حوكا مصر حبي كان عاوي دا يكون بولي ستو كوب كأفريكا سنة كنبادا كل إيجا سيدي waxaa la qabanay kii dhaxan ee xulka masar ku bulisato ciyaartaas la wada sitoo sahbi kan caawa saacad markay tahay sidee dadnimad kala socodtan telefishinka dalka gobolkaasi waxa baabayaan ugu dambeeyay ee ruuxii xadalka xidid degmada ee kan caawa ka soo gaaray inta dib u kulmi doona waxa maxamed ayaa fasiray qaninta ee kan caawa iyo dadan xagga maqalka iyo wariga sawirada inta dib u kulmi doona daawada ee halka soo joogtan ee baabayaan sadex telefishinka dalka satellite ka iyo website ka ma amniga waxa laga tagaa.